barnaamijkeena oo todobaadkan aan daawadayaalidinkasoo tabinayno stuudiaha koobikontonaad ee t v-ga v o a waxaa qodobada aan idinku hayno ka mid ah oaoa ioooqaxootiga soomaalida ee xerada alkharas ee dalka yaman oo sheegay inay haysato xaalad adag oo dhinaca noloshaa xabsiyada gobolka loisiaana ee dalka maraykanka oo buuxsamay iyadoo ay socoto qorshe lagu doonaya in maxaabiista meelo kale loogu wareejiyoaan ku bilownay somalilan waxaa ka socda olole tallaal oo yar iyo weynba looga tallaalayo cudurka dabaysha ololahan tallaalka ay wado hayada yunisef ayaa waxaa kharashka ku baxaya oo dhan milyn oo dlr bixinaya dwlada jabaan waa kan maxamd ibrahim cali oowarbxintaasi inuswaaga markuu baryo magaalada hargeysa ee somaalilan aamino aadan oo ka shaqaysa tallaalida cudurka dabaysha ayaa waxay u sii socotaa shaqadeeda waxay sii martaa goob lagu keydiyo tallaalka oo heer kuulkeedu uu qabow yahay sanduuqyada ay ku jiraan tallaalka ayaa bas lagu rarayaa oo jidadka hargaysa sii marayo si ay u qaadaan shaqaalaha kale ee ka qaybgalaya tallaalka aamina waxay si tabarruuca ugu shaqaynaysay si barnaamijka tallaalka toddobadii sane ee la soo dhaafay sanadkan aad ayay u mashquulsan tahay haatanna waxa ay wadaan wareeggii sidiidaad ee tallaalka tan iyo markii kiiskii ugu horreeyey ee dabeesha laga helay magaalada muqdisho bishii mey kooxda ay aamino ka mid tahay ayaa marka ay soo gaaraan degmada maxamed mouge waxa ay u sii gudbayaan suuqa weyn halkaas oo ay aamino ka wacyigelin doonto dadweynaha khatarta ay leedahay dabaysha inta uusan cudurka dabaysha dilaacin waxaa la tallaali jiray keliya carruurta da'doodu ay ka yar tahay shan sano balse hadda waxaa la tallaalayaa qof walba waxayna maalintii talaalaan ilaa kudowaad ka boqlo qof

hay-adda yunisef ayaa deeq lacag oo gaarayso hal dhibic saddex milyan oo dollar ka heshay dowladda jabaan si loo fuliyo barnaamijka tallaalka boqoiyosideetankiis oo cudurka dabaysha ah ayaa laga helay soomaaliya taas oo ah tan ugu badan dunida soomaaliya ayaa xaalad sidan oo kale ka soo kabatay hadda ka hor taas oo la filayo inay haatan taageerada beesha caalamka iyo dadaalka bulshada soomaalida ay horseedi doonto guul laga gaaro ciribtidka cudurka dabaysha qaxootiga soomaalida ee ku nool xerada al kharas ee dalka yeman ayaa sheegay inay haysato dhibaato isbiirsatay oo dhinaca nolosha taasooy ugu adag tahay caafimaad darro iyo waxbarasho la-aan haysata caruurtooda wariyaha v o e da jacfar kukay ayaa booqday xerada warbixintan ayaanu ku eegayaa xaalada adag ee qaxootiga

oo ku taala dhul dhagaxa oo aanan dhir sidaa lahayn mararka qaarna waxa ay dadku ugu geeriyoodaan kuleyl caruurta iyo haweenkuba h ugu badnaadeen dadka xerada ku jirana looma ogola inay dibadda uga baxaan oo ay magaalooyinka gaaraan qofkii ay dantu ku kaliftana si dhuumaalaysi ah ayuu ku tagaa soo galootiga cusubibah ugu badnaadeen meesha bio

جنا سيجي يا دق دقة قل حري ربع آد يوجو يري هاي حردة ما دام الدق لا يدتكو هوش عزكو كلا سعود سيان أنا هاي سم وحنا جير الرق يدو مرسيابك كلا دوان يوحيابك كلا كبايع مشترام raggu waxaa ugu fudud ee ay haleeli karaan waa in ay ka soo jilaabtaan xeebaha ku dhowdhow xerada weliba iyagoon hawshaasi u madax bannaanayn oo u shaqaynaya muwaadiniin dalkan u dhalatay oo doonyo yaryar leh iyagoo kalluunka shaqadooda looga baddashana ay ku iibiyaan xerada haweenku waa warato waxaanay cadceedda suuqa al-kharas la fadhiistaan waxoogaga raashinka ah ee garaam ahaanta loo siiyo kaasoo ay dib u sii iibiyaan qaarkiisi waxyaabaha kale ee ay qoysaskooda u baahan yihiin ugu daboolaan

waxaan xerada gudaheeda ku aragnay bukaan aan tiro yareyn oo intooda badanay maskaxda ka jiran xanuunkaasoo ka dhashay dhibaatada iyo cidhiiriga nololeyada ee alkharas ka jira waxaana ugu badan haweenka gaar ahaan kuwa laga geeriyooday amaba la furay ee caruurta haysta kuwaasoo aad ku arkayso waddooyinka xerada ku yaalla aboqo qufood kaaain al wamid dhigkarkarqabo mid manaha dakad qabo mid waa mnaha cudur kala qabo mid waxa waya mnaha cagaha iyo d maskada mnaha oo waalasho iyo adduya mna maskaxda ka tagtay nin waxaa arko oo iska fiyoyya noloshahiis markaa fiyarsid qolfkiisa iska weyn mnaha laakin gudihiis waa waaye bukay weyn wa maskaxdiisaa dhan waa waaye ever way ma jiro adeeg caafimaado xaaladaha xerada ka jira wax ka qaban kara mana lahan isbital adeeg caafimaad fidiya marka laga reebo xarun bukaan socod eegto oo iyada la fahaanteeda aanan dabooli karin baahida xanuunsanayaasha xeradawaxaajirto in aan haysano hayad uqaihabsw kuwaasoo naga kaalmeeyaan dhanka caafimaadka walow hadaa mei a taa sbitaل wyn a ahay dk ia lini mee yaoo a goo aaimaadee wa badnoo اyadana naga maقanoo dhaka caafimaadكa hway جiraan walo sidii urbna aa uhaysan waxa qoysaska qaxootiga ah bishiiba loo qaybiyaa raashin kayriinoo aad uga yar inta qofka bishiiba ku filan waxaa taasi ka sii dara caruurta yaryar gaar ahaan kuwa aan lix bilood gaarin aanayba wax xuquuqa kulahayn hayadaha islamarkaana aanay ku jirin tirsiga reeraha waxaanay taasi sare usii qaaday dhimashada dhallaanka iyagoo nafaqo yari sababsada dugsiyada hoose ee xerada ku yaala iyo weliba midka sare ee dhowaantan lagu soo biiriyey oo ay u dareeraan arday laba kun ka badan ayaanay waxbarashadoodua sidaa a ahayn maadaama macalimiinta wax ka barta ay u badan yihiin yamaniyeinisafgaradka baraha iyo ardayguna uu aad u adeg yahay maadaama ay luuqaduhu kala bedelan yihiin marka heerkaasi uu dhammaadana ay waxbarashadoodu halkaa ku istaagto oo aanay jaamacaddu gudbin baaba'a iyo hoosulaabashada dadka xerada deggani waxa ay u sababeeyaan cimilada iyo cuntoyaraanta iyagoo tusaale kugu soo qaadanaya korriimola'aanta haysata dhirta xerada lagu beeray oo muddo shan iyo toban sannadood ka badanna la waraabinaya dadkuna ay la mid yihiin qaxootiga al kharas waxaa haysata adigoo harsan waayey ma laguu soo hoyday madaama maalin walba ay xerada soo galaan qaxooti cusub oo soo goosha badda u dhaxaysa yaman iyo soomaaliya kuwaasoo daryeelka ay helaan uba ka sii liito midka la siiyo dadkii xerada kusii jiray قبل كل لوزيانا إكويا لكونفورت مرايكن كأي واحد أو كم دي هاي مالها الدنيا ده وقوم حابس تبعاً أيضا صغاشن كي قفبة وهل قفوا كم ده وحبس كجرو ما ملك قبل كأي رادين أيه سيابها لوجه رتق كرو إن حبس يدو أي بحدافان وريها فيا وإذا صليت هوك أيه وربحنتن كأي جي سو حاسسوك بيا محمد علاد حسن afartii sane ee lasoo dhaafay harri waxa uu ku xirraa xabsi ay maamulaan sharikado gaar loo leeyahay iminka waxa uu ku xidhan yahay xabsi kale oo ku yaalla gobolka loisiana waxaana uu sheegay in xabsigan ka fiican yahay kii hore ee uu ku jiray way adkayd in banaanka aad u baxdo markasta qolka ayaa raashinka lagagu siinayaa ma jirto makaayad wax laga cuno sidaasi darteed meeshaad seexato ayaad wax ku cunaysaa marka la idintiranayo qasab ayaa hurdada lagaaga kicinaya subaxda hore adoo hurdo fiican ku jira terry haynes oo kasoo shaqeeyay xabsiyada sharikaduhu maamulaan iyo kuwo dawladdu ay maamusho ayaa qaba in shariikaduhu jaban yihiin maalin walba kharashka wo ay dhimi karaan xabsiyada ay shirkaduhu maamulaan xabsiyada sida gaarka ah loo maamulo ayaa muujiyey inay ka kharash yar yihiin kuwa dowladdu gacanta ku hayso marka aad dhinac walbaba ka fiirisid xarah si ay qarashka u dhimaan ayaa shariikadaha maamula xabsiyada waxay hoosu dhigeen qarashka ku baxaya maxbuus walba iyo shaqaalaha ka shaqeeya mak waa maxbuus kale waxaana uu ku tilmaamay in xabsiyada gaarka loo maamulo ay barnaamijyo kooban u soo bandhigaan maxaabiista xabsiyada sida gaarka loo maamulo ma lahan shaqo badan oo laga shaqeeyo iyo dhismayaal la dhisayo iyo weliba dugsiyo laga shaqeeyo laakiin xabsiyada dowladdu intaa aad subaxdii toosto ayaad shaqo tegi kartaa waxaad tegi kartaa beeraha laga shaqeeyo waxaanad helaysaa fursad aad caajiska iskaga saartid oo aad isku furfurtid dadka dhililaya xabsiyada gaarka loo maamulo ayaa sheegaya in shariikaduhu ay rabaan in macaasha helaan taasi oo keenaysa in cadaalada ay baal maraan dana kabland waxay ka tirsan tahay ururka ka jira luisiana oo arimahaasi u dooda waxaynu bilownay inaynu hannaankii ciqaab marinta aynu ku salayno dana dhaqaale innaga oo aanan ka fekaraynin wax udana bulshada iyo dadka canshuuraha bixiye ee maraykanka iyo sidii loo yarayn lahaa falka faldembiyeedyada ah tirada maxaabiista ee gobolka loisiaana ayaa laba jibaar noqotay tan iyo markii n sano ka hor laga furay xabsiyada ay sharikadaha gaarka ahi maamulaanwaxaa sii kordhaysa tirada ardayda ka yimaada caalamka ee maraykanka wax ku barta warbixin dhowaan shaaca laga qaaday ayaa sheegaysaa in tiradaasi ay korodhay boqolkiiba todoba iyadooy gaarayaan qykuoo arday وربحين تروح عقد ياري أنت هسيوريها فيه وإذا ميل أرسجا وحنا إنوسو كوبية عبد الله النور كولومبو مرايكن كايا كم إذا ميلها وقف عن أرض إذا عالم كي عدوني ستعلين تصارع يسوع عدن حرونت أرض إذا عالم جاء مجلدا واشنطن وحكون نور أضيقة من أفرتن ضل نينا دومينيك و أرضي كت من هندية عم بدنا كوتها لجرتين مرايكن كوحكو براتو waa xaqiiqdhab ah oo la og yahay in waxbarashada maraykanku ay tahay mid heer sara ah oo khibrad badan laga <laughs> helayo waxaana rabay inaan tijaabiyo niina waxay qayb ka tahay ardayda ay tiradoodu sii badanaysay waxbarashada u soo doonta maraykanka tirada ugu badan waxay ka yimaadaan dalka shiinaha waxaana jaamacadaha maraykanka wax ka baarta lababoqoyohaniyosoddon kun oo arday uu ka yimid dalalkaasi waxaanauka soo xegaah indiga kuryada koonfureed iyo sacuudiga sheng shu waxa uu sheegay inuu u bogay waxbarashadaa iyo dhaqanka dadka marawaxaan dhihi karaa runtii dadka maraykanka waa ay ka fiican yihiin sidaan u haystay waa dad wanaagsan sheng ayaa waxa uu yeeshay asxaab badan waxaana uu fahmay sida ay tahay nolosha maraykanka laakiin alan gudman oo madaxa macadka waxbarashada caalamiga ayaa tilmaamay in isdhaafsiga ardaydu ay waxta badan leedahay dhoofka ardayda waa inaynu dhiiri gelinaa waa in arday kasta oo ka soo baxa dugsiyada sare ee maraykanku uu qaataa baasaboor islamarkaana uu la kaashadaa jaamacaddiisa sidii ay suurtagal ugu noqon lahayd inuu aqoon karorsi dibadda u tego inta uu jaamacadda ku jiro in kasta oo ay sare u kacday tirada ardayda maraykanka ee dibadda waxbarasha u raasadaa tiradaasi oo gaartay saddex boqol oo kun ayaa haddana waxaa yar tirada ardayda jaamacadaha dhigtay ee dibadda aqoonkororsiga u doonta niina dominig ayaa arrintaasi ayaandaro waragta markaan imid waxaan ogaaday inaannu annagu wax badan ka ognahay ameerika laakiin dadka maraykanku waxba kama yaqaanaan dalkeenna arrinta kale e dhaleecaynta ka imaanaysa ayaa sharciyada waxsocdaalka oo wax adag ka dhigaya in arday badan ay ku noolaadaan kana shaqaystaan maraykanka markay qalan jibiyaan laakiin evan ryan waa kaaliyaha xogay arrimaha dibadda ee maraykanka u qaabilsan dhinac waxbarashada ayaa arrintan ka hadashay ujeeddadu waa inaannu ardayda halkan wax ku barno isla markaana ay ku laabtaan dalkoodii sababta oo ah waxaannu rumaysanahay in arintaasi keenaysa kalsooni iyo isfahansengshu ayaa arintaasi taageersan waxaanu tilmaamaya in waxbarashadu ay yareegi karto khilaafaadka caalamka ka jira haddii uu jiro is-dhaafsi dhinaca dhaqanka ah oo ardayda maraykanka ay tegaan shiinaha kuwa shiinuhuna ay yimaadaan maraykanka taasi waxay keenaysaa isfahan iyo khilaafaadka caalamka oo yaraada ardayda ka yimaada caalamka waxay dhaqaalaha maraykanka kusoo kordhiyaan bilyan oo dolar waxayna ku badan yihiin gobollada california new york iyo texas intaas ayaanu daawadayaal ku joojinyna barnaamijkeenii qubanaha v o a oo aan todobaadkan idinkasoo gudbinay stuudiyha kkontanaad ee tv-ga v o a waa sidaasi xuseenow stuudiyaha koobiya kontonaad ee v o a da ayaynu isticmaali doonaa wixii haatan ka dambeeya haddaba inta aynu daawadayaal mar kale toddobaadka dambe hawada ku kulmi doono sidaas iyo ad